mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama ay horkacayaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo weliba sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleeban Xasan Xaddo ay u helayaan qaar ka mid ah shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa waxay saaka howlgalla ka bilaabeen wadada halbowlaha ee magaalada Boorama, taasoo ay maalmihii ugu dambeeyeyba ku jireen qurxinta iyo bilicda magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntiba halkaasi warbaahinta kala hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash markana fariimo kala duwan u diray bulshada ayaa waxa uu yidhi: waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa sentarka magaalada degan. Waad arkaysaan sida loo furayo sentarkii magaalada, jidadkiiba soo yaraaday, gawaaridii shicibkiiba meel ay maraan la laayahay. Markaan waxaan u dilaynaa oon leenahay intaan laydisoo gaarin furta inta jidka ku taalo dhan laamiyada wixii ku yaalo dhan waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hal furtaan leenahay. Horta wax dhacay ma jiro, dee howlgal la fulinayana lama odhanayo waxma dhicin. Waxaan leenahay muxuu ahayay qaar shaqa dad shicib oo badan oo meesha ku soo buuqa lagu kala kaxaynayay, iyagoo dadka qaarkood badankoodu daawanaya furista wadaarkas, waxaasoo shicib oo jooga nin hawl hayaa ma jiro, wuxuu daawanaya halkee laga shaqayn bal. Kii meesha furanaya way mashquuliyeen, anagiibana mashquuliyeen, shicibku waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo. Saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. waxaan leenahay muxuu ahaye habalaadha jidku, sababtoo ah halkii gaarigu marayay, halkii bajaajku maraysay, iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen. Horta muxuu ahayay meherad waloo dhagaxa uu qofkii ku ganacsanaya buu ka soo baxay, hortiisiibu soo degay, dee meheraddii dhagaxa buu ku noqonaya waddadu bannaynaya. Geesta kale waxaa iguna warbaahinta la hadlay shacabku qaar ka mid ah shacabweynaha ku ganacsanaya geerasha waddooyinka, islamarkaana sheegay inay soo dhoweynayaan qurxinta iyo bilicda magaalada Boorama ay ka wado dowladda hoose ee degmada Boorama, waxayna tilmaameen: maanta waxaan taaganahay bartamaha suuqa Boorama oo ay ka socoto wada bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhalinyartii gobolka Awdal, waan soo dhoweynaynaa. waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli danta guud baa ka wey danta gaarka, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. anigu haddaan maayar ahaan lahaa oo halkan hortayda guri laga dhiso maan ogolaadayn, laakiin waxa wanaagsan cadaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. waxa weeyaan maahan in la dhaafo, in la burburiyo. aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, iyadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha iyo kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. haddana waxa weeyaan waanu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaanu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane, taana hoosa loo. Si kastaba ahaatee, howlgalladan ay wada dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado qurxinta iyo bilicda magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaahi, Shucayb Egays, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.